السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال كلنتي وعنا وناكسن إذا لهانتينبا ميل كستا يسكستو أن ولا سعوتانبا وحن دلنا هالكن وايس تي في وضعلا بهذا وكلاتا دوغا براتان إن تكده هاتان برامج كني نلش حيوانكا داوديال برامج كنا نلش حيوانكا هيا واحد اللي سعودسين دونا وانيقوا عبد الرزاق إبراهيم إذا جاء waxa uu saxaraha ku maraa 100 kiiloomitir waxa uu ku dhamaada badda biyuhu waxay halkan maraan hal ama laba jeer sanadkii waxana ku noolaan kara dhirta xididada dhaadheer oo kaliya Only here within the valley can mammals exist in the long term. toga gaarkiisa oo kaliya ay naasleedu ku noolaan kartaa waana hoyga maroodiga noociisa saxaraha la qabsaday marka loo eego maroodiyaasha kale ee laga helo qaaradda Afrika waxay kuwani u nool yihiin qaab ka duwan tira ahaan way ka badan yihiin sida ay isula joogaan nolol ahaanna way ka duwan yihiin qaabka ay u nool yihiin waana sababta culimada saynisku ay inta badan daraasaadyo uga diyaariyaan uguna bixiyaan magacan loo yaqaano desert elephant maadaama oo ayna maroodiyaashu socon hoggaan la'aan waxay kooxdani hogaaminaysaa mid dhidig ah oo weyn waana mid kaliya ee garanaysa sida loogu noolaan karo deegaanka qalalan biyo la'aantuna ka jirto fursadda si noolaansho ee kaliya ay haystaanna waa in la daaqaa geedaha halkan ka baxa ee xididadoodu aadka u dhaadheer yihiin The pods contain protein-rich seeds. hoggaanka kooxdana aad ayuu u garanayaa geedahaas maxaa yeelay waxa uu arkayay ilaa yaraantiisii Even the youngest, Maya, tries the shoots. halkan khibraddu waxay noolayaashan u sii sahashaa sida ay ku sii noolan lahaayeen kuwa yaryar waxaa ku filan caanaha ay ka helaan hooyadooda Milk. Desert elephants only have half the number of calves as other elephants. maroodiga noocan ah ee lab waxa uu la joogaa hooyadii inta uu ka weynaanayo oo kaliya markuu weynaado waxa uu isku diyaariyaa inuu noolaado isagoon wax garab ah ka helin kuwa dhadig maroodiga lab ee weyn isagu ma jecla inuu dhex socdo kooxda maroodiyaasha ah Jappy is the most skillful of them. waxa uu awood u leeyahay inuu noolaado keligii isagoo soo daadsan karaa caleemaha fog ee ay adag tahay in la gaadho In the valley, Jappy is well known. waa khibraday labku ka bartaan kuwii iyaga ka waaweynaa saaxiibtinimada maroodiyaasha lab waa mid xadidan mana ogola in lala wadaago wax midi soo jabsaday labadani waa walaalo aabbahood waxa uu hadda ku dhow yahay 60 sano 60 years old. His trademark is the missing right tusk, lost long ago in a hierarchical battle. waxa uu muddo ahaa boqorka ka taliya aagan laakiin maanta xaaladiisu aad ayay u liidataa Now he lives in seclusion. lug ayaa awooddii ka tagtay mana awoodo inuu sii socdo maadaama uu caafimaad ahaan liito waxa ilaashanaya ugaadhsato badan kuwaasoo u soo dhowaan karin inta uu nool yahay laakiin la sugayo inta ay tabartu ka tagayso Jackals mostly hunt smaller animals, but they wouldn't turn their noses up at a dead elephant. dhinaca toga kooxdii maroodiyaasha ahayd waxa ay daafreen goob leh daaq fiican waa goob ay ka helayaan caws iyo daaq Grasses and herbs.
maroodiyaashu waxay leeyihiin khibrad fulitaan oo ay kala bartaan halka kooxdu ay haystaan wax ku filan oo ay cunaan. To their special habitat. labkii da'da weynaa waxaa ka sii dhammaanaysa wixii uu cunayay, waana inuu raadsadaa wax kale oo la cuni karo. He desperately searches for something edible in the remnants. In vain. saxaraha nabiib si noolaanshuhu aad ayuu u adag yahay. noolayaasha halkan ku nool waxay socdaalaan muddo dheer iyagoon biyo arag. qaar waxay biyo ka helaan cunto ay cunayaan, qaarna waxay nasiib u yeeshaan inay helaan biyo aan la filayn. caleen kasta oo cagaaran waxay ka kooban tahay qayb dareere ah. marka laga yimaado toga dhulka intiisa kale waa saxaro, waxaana ku noolaan kara noolayaasha saxaraha la qabsaday oo kaliya. dhammaan noolayaashu waxay u baahan yihiin biyo si ay u sii noolaadaan, waana inay bartaan nidaamyo ay biyo ku heli karaan. It depends on water for survival and has developed a special strategy. Even the tiniest traces of dampness in the air condense on its carapace. In time, a drop forms which then flows directly into the beetle's mouth. This way of life limits the distribution of desert beetles to those parts of the desert that see fog. But where does the fog come from? saxaraha nabiib waxa uu ka mid yahay saxarayaasha tirada yar ee ku teedsan badaha caalamka. dabaylaha ka yimaada Antarctica ayaa gaarsiiyay heerkulka ilaa 12 digrii Celsius. marka ay dabaylaha qoyan gaadhaan saxaraha waa ay qalalaan ku dhawaad 200 oo maalmood oo ka mid ah sanadka. Around 200 days a year, the desert is wreathed in mist, which sometimes extends hundreds of kilometers inland into the dry river valleys. muujadahaas imaanaya ma keenaan dabaylo qoyan oo kaliya ee sidoo kale waxay hodan ku yihiin kalluunka. waxaana kalluunka ka faa'iideysataa xawayaan badan. xayawaanada qaar ayaa marka ay helaan fursadan ugaarsi waxay isugu yimaadaan ilaa 100,000 oo xabo. waana fursadaha ugu wanaagsan ee xayawaanada qaar ay haystaan si ay isugu yimaadaan. waxaana qaarkood u bilowday xilliga kalluunka ama taranka. goob kasta oo aad dhowrtana waxaa jooga lab u dagaalamaya sidii ay u noqon lahaayeen kuwa iyagu u tagaya dhediga. midka awood bata ayaana noqon doona midka hela nasiibka ugu wanaagsan.
marka ay guulaystaan ayna dhamaystaan kulankooda waxa ay ku laabtaan badda kamana qayb qaataan quudinta dhashooda dhinaca kale saxaruhu waa mid sii qalalaya waxaana dhibaato biyo la'aan gelaya xayawaan badan oo uu ka mid yahay maroodigu Now, even the biggest animals benefit from the moisture contained in the fog. Jappy and his brother can take on a lot of liquid from the drops of dew on the plants they eat. maroodigu waxa uu biyo la'aan joogi karaa ilaa 4 maalmood 4 days at a time. labadii walaalaha ahaa weli waa inay isla socdaan laakiin tani waxay u muuqataa mid isbedelaysa marka ay tagaan dabaylaha qoyan ee ka yimaada badda waxaa soo laabta cadceedii kululeed ee saxaraha nabiib dhammaan kooxaha kale ee maroodiyaasha kuna noolaa aagan waxay raadsanayaan goobo biyo leh waxay haystaan dhaqamadii ay lahaayeen kuwii iyaga ka horeeyay The soles of their feet, as via a stethoscope. waxaana soo badanaya maroodiyaasha ku soo biiraya kooxdan qaar ka mid ah maroodiyaashan ma aha kuwa is arkay sannado badan markaa waxa ay beddeleen qaabkii ay isu salaami jireen labadii labe ee walaalaha ahaa sidoo kale waxa ay ka warhayaan inay dhedig badan yimaadeen goobta marka ay dhedigu yimaadaan labkii saaxiibka ahaa waxay noqdaan tartamayaal inkastoo ay u muuqato in midkood daalay haddana ma haystaan wax akhyaar ah mid ka mid ah kuwa da'da yar ee kooxdan waxa ay u muuqataa mid horeyba u daalay waxa uuna kacayaa xilli maroodiyaashii kale ay gaadheen goob aysan ishiisu qaban karin waxa uu ugu dambayntii xaqiiqsaday inuu keligii yahay kooxdii uu ka midka ahaa weli ma aysan dareemin maqnaanshihiisa maroodigu waxa uu isku dayayaa inuu ku ogaado halka kooxdiisa jirto urta isagoo kor u qaadaya gacankiisa ugu dambayntii waxaa looga soo jawaabay cidiisii waxauna ugu dambayntii gartay jidka uu mari lahaa xilligii abaartu waxa uu u muuqdaa mid aan lahayn calaamad uu ku soo idlaado toddobaad kadib waxaad mooddaa in maroodiyaashii ay ka fogaadeen togii waxaana geedihii qabsaday xayawaan kale Vultures take up positions on the trees on the edge of the valley. xayawaano badan ma haystaan waxay ku sii noolaadaan More to eat. maroodiyaashiina cuntada keliya ay haystaan waxay noqotay geedaha qalalan saxaraha dhexdiisa geedka noocan ah waxa ay ku qaadataa sannado inuu soo jabo waana maroodiga midka cunto uga dhiga xayawaanka kale Again, for the other animals. waxay isticmaalaan 60% waxa ay cunaan The rest they excrete undigested. In this way, they distribute seeds, like those of the anna tree. waxay qashin ahaan u soo celiyaanna waxaa jira xayawaano ku nool ayna muhiim u tahay xilligan qalalan Deposit. maxaa yeelay xataa daanyeerka ayaa ka raadsada waxa uu cuno Something edible in the elephant's dung. maroodigii keligii ahaa da'diisuna weyneed waxaa ku caddaatay talo But elephant molars only grow back 6 times.
inkastoo ay jirtay waqti uu wax kasta cuni jiray haddana maanta ma laha tabartii uu lahaa waayii hore. To failure. In other parts of Africa, older elephants seek out swamps where they can live for a while longer on softer leaves. Here, there is no such possibility. sidoo kale hogaamiyihii kooxda maroodiyaasha ah isna ma garanayo waxa uu sameeyo. xaaladuna way ka sii adkaanaysaa. waxay ka haajireen toggii waxayna biyo iyo daaq u raadsadeen goob kale. waxaana socdaalka soo galay kooxo kale oo maroodiyaal ah. waa inay biyo helaan si ay u sii noolaadaan. Can save them now. ma jiro wakhtigan wax xayawaan ah oo ku hadhay togga. xataa noolayaashii yaryar ah ayaa ka baxsanaya goobtan. way socon doonaan ilaa ay ka gaadhaan xeebaha. maroodigii ka sokow baarta la dhaqaaqi lahaa da'da waxaa ku cakiran xaalka. waxa keliya ee hadda badbaadin karaa waa roob, laakiin hadda waxa uu tabardarro owgeed ka hadhay kooxihii socdaalka ku jiray. With this slim hope, he remains behind. xataa cayayaankii saxaraha nabiib waxa ay raadinayaan waxay quutaan. waxaana cayayaankaas ku filan dhirta ay qariyeen dabayluhu kuwaasoo weli si nool ahna kuwa leh nafaqo. Beetle is on the lookout for plant residues. The unceasing wind is a help. It sweeps fragments of plant life together in valleys and hollows between the dunes. Mostly it's just a few bits of leaf. But sometimes it collects and becomes something like a herbal rubbish dump. Although the plants are completely dried out, they still contain important nutrients. jirjirooluhu waa mid ka mid ah ugaarsatada ugu halista badan saxaraha nabiib. Desert. For desert beetles at any rate. waxayna ugaarsadaan cayayaanka oo qaarkood ayna sahlanayn in la qabto. wuxuuna cayayaanka qaarkood ka helaa dareere u gala qaybtii biyaha. For the lizard. jirjirooluhu waa xamaaratada ugu weyn ee ku nool saxaraha nabiib. marka la barbar dhigo naasleyda xamaaratada nabiib ma geli karaan socdaal dheer oo ay ku raadsadaan waxay quutaan. Undertake long migrations to look for food and water. Similar to the Huanib, a river once flowed here. Along its banks, animals like chameleons penetrated deep into the desert. wakhti hore waxaa ku soo rogmaday dhirtii halkan ka jirtay dabaylo kuwaasoo qariyay, laakiin maadaama oo ay ahayd nidaam wakhti qaaday. xayawaanka ku nool saxarahani kolba way la sii qabsanayeen xaaladda qalalan ee ka jirta aaggan. naasleydu uma baahna la qabsiga. waxay socdaali karaan muddo badan iyagoo awood u leh inay ka tagaan goobta qalalan gaadhaanna goob daaq leh. To conquer the desert much more quickly. The pair of jackals will soon reach the coast.
xayawaanada qaar ayaa gaadhay xeebaha laakiin maroodiyaashii waxay raadinayaan biyo dhashii maroodigu mar hore ayay daashay marka kooxdu waa inay istaagtaa The group has to keep stopping. xayawaankani waxay isticmaaleen tabartoodii ugu dambaysay waxay hadda dhashu heli karaan caano aad u yar And produce less and less milk for her daughter. Suddenly, a commotion. dhammaan way daalan yihiin ooman yihiin aadna u gaajaysan yihiin mana awoodaan inay sii socdaan laakiin fursadda keliya ee ay haystaan waa inay socdaan Chance. oon iyo rafaad dheer kadib ugu dambayn waxa ay soo gaadheen biyo iyadoo loo baxsaday khibradda hogaamiyaha kooxda ugu dambayn waxaa la helay wax la cabo maroodiga waaweyn waxa uu cabbi karaa 100 litir oo biyo ah maalintii hadda waxa ay wadaan qaabkii ay maqaarkooda ugu difaaci lahaayeen kuleylka ba'an ee cadceedda halka ay daaq ka helayaan ma dhowaa subaxa xigana kooxdani way sii wadi doonaan socdaalkooda Move on. The jackals have finally reached the sea and move southwards along the coast. xeebaha badda waxaa lagu koriyaa jilal cusub Arriving. Many of xayawaan badan waxa ay sidaan dhal middan dhedig ee yar hadda waa ay dhalaysaa noolahan waxaa muhiim u ah taabashada iyo jabaqda waana waxa ay isku fahmi doonaan inta ay nool yihiin oo dhan is as unique as a fingerprint. waana xidhiidh u dhaxeeya hooyada iyo ilmaheeda oo aan jabayn weligiis Pup. dhalashada kadib dhasha waa in la siiyaa caano Buckled. laakiin dhasha hadda uun dhalatay waa ay ku adag tahay inay hesho naaska hooyadan yari keligeed ma dhalan kumanaan dhadig ah ayaa xeebtan dhal ku haysta goobta ay joogaan oo aad cidhiidhi u ah waxaa halis ku jirta dhashooda si ay halista u yareeyaan noolayaashani waxa ay dhexda iskugu keeneen dhashi oo idil To minimize the danger, the seals organize a kindergarten. qaar badan ayaan ogolayn laakiin in dhashoodu ay sii joogto halkaas The nursery not only offers the young pups protection, but also makes it easier to find them later. noolahani waa inuu ugaadhsi tagaa maalin kasta maadaama ay korinayaan dhal Nutritious enough for the young. laakiin marka ay dooranayeen goobta ay dhashoodu isugu keenayaan waxay iloobaan mawjadaha badda The pups fight desperately against the onslaught of the waves. The baby is washed out to sea
along with the other newborn seals. Seal pups can swim, but they don't have the protective layer of fat of adult animals. The pup fights for survival. Another is slowly but surely losing the battle. Within a few minutes, the pups are so exhausted that they can waxaana halkaa lagu waayaa dhal badan oo iyadu ka dabaalan weyda muujadaha badda ee awoodda badan. subaxa xiga waxaa la arkaa khasaarihii ay baddu geysatay. The sea is for the seal pups. The shore is full of little corpses, washed up by the tide. waxaana halkaa cunto ka hela xayawaankii boqolaalka kiiloomitir soo socdaalay kana soo baxsaday saxaraha Nabiib. waxay toddobaadyo ku qaataan xeebaha si ay u sii noolaadaan. Jackals aren't choosy. For them, eating carrion is nothing unusual. They'll be spending the coming weeks at the seal colony. Only when the pups are old enough to swim enduringly and thus the supply of food runs out, will the jackals return to the Huanin Valley. It's not only the jackals that undertake such long treks. dhammaan noolayaashaas ku nool saxaraha waxaa sugaya socdaal ay nolol ku raadsanayaan. An oasis hidden deep in the desert. Ausis. xeebuhu waa si noolaanshaha xayawaanka ku nool saxaraha Nabiib. A thin band of loose vegetation lines the watering hole. The pied crows are getting worked up about something. Visitors. Big visitors. xataa libaaxu waa mid ka faa'iideysta waxyaabaha ay baddu soo turto. Desert lions are so unbelievably rare that scientists have fitted them with transmitter collars so that the big cats can be monitored and protected. 2 females have taken up positions in the undergrowth with their young. The experienced predators know that it's just a matter of watching and waiting. And indeed, many animals are making their way here. The oryx's numbers have thinned noticeably. Some are lagging far behind the main column. After more than 10 days' trek, the first animals finally reach the source. Cautiously, they approach the steep bank. They're in danger of sinking into the soft ground. The pied crows sound the alarm again. The lioness's patience has been rewarded. They've caught one of the stragglers. One lioness keeps the oryx in check on the ground. The hunting lioness is completely exhausted. Fighting the antelope has taken the last of her strength.
She drags herself back to the bushes to get her cubs. The other lioness keeps the pesky crows at bay. Luckily for the huntress, the cubs quickly grasp the situation. They can hardly wait to get their teeth into some fresh food. All the animals here are fighting for survival. The lionesses won this round. They've enough food now to last the coming weeks. kooxdii maroodiyaasha ahaa ugu dambeyn iyana waxa ay soo gaadheen goobtii ay ku haminayeen. hogaamiyaha kooxda maroodiyaasha ah khibradiisa ayay ka mid ahayd in abaarihii ay ku noolaayeen kaga baxaan dhul cagaaran oo ku yaala goob uu socdaal ka xigo. xayawaanaadkii daalana ugu dambeyn waxay dhex mushaaxayaan goobo ay ka heli karaan daaq badan oo ay ku sii noolaadaan. tanna waa nooca dhasha maroodiga ee faraxsan ay u eg tahay. Maya in paradise. daawadayaal intaasi waxay noogu dhan waa barnaamijkani nolosha xayawaanka waan idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdirasaaq Ibraahim Idaajaah waa diyaarintii saaxiibka Cabdinaasir Cabdi Mahdi Mandela iyo habeentii Sharmaaka Cusmaan aniga guud ahaan asxaabtii kala qayb qaadatay tibinta barnaamijkanba waxaanu si isku duuban idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi tacaala wa barakaatuh. Clarissa is back. Her family survived the floods unscathed. Maya, too, is thriving. At last, the newly greened Huanib Valley comes into view. Clarissa's family is home again.